خير والله لي بعض عاد وناسه الحمد لله حالك الحمد لله رب العالمين واخا كويتي ولا هلكم وحي كاينين حقوقي ولا وحوي ولا وينكي تي الحوله قرتي وينكي تي حرير كاين شنو واه حرير كاين ها صوره دي وقت بدنا واه ولا واه ودي الى جيرانتين قرتي الى هتا واه انا وحن مقلي ان lugu bixiyaa adiga ina aan ambo shirkada wan maqlay laakiin wax ku jira aniga la igu weydiiyay wax laga tala galiyay toona ma jiraan sax oo sida samaxayn ka xalay ninka waxa xalay halku wuxuu noqonayaa ninka aan wiimka diyaar baan kowde waxaan kuugu imineen inaan ku sheego arrinkan ku sheego waan kula qaadanayaa iminka miyuu jiraa wax meher oo ninka aad lagu siiyay kuugu xiran may haddaba halku wuxuu noqonayaa sheeno arrinka uga hor tagnin wax kale aan sameynayn ka garamayn aan ahaynu inaanu tagno هي عين ولا قبنا ولا قبنا يعني عايش كان سنه يمكن واسع او ده قام عارف بمسحف طول شغله وري انا ري ور لي ور ور والله وكني في مال ور انا بقول انا مكو قلت وان كوري ورت ما قاعد يقول لي سوق هذوك يا ابشر لو غدا انا واد يا ابشر ما انت يا ابو مبدي هو لقسي سو وحنا استرغنا انا ديرو نين لا يغادو يدي تيلو يدي تيلو اوكي idii dilo dewani oo idin ka yara casay oo dalal weyn hada ma garatay sheekadii aad ii sheegayse waxa aheyn oo wadagaynaa ugu sheeg qalbigii qabo jaaduhu wadna wareysibe ay qalbigu ku qabsay ma saxu kaaga shuba ma saxayna adiga kuma shubin ma sidee ugu horti waxna way jireen de sidaa dii sheegaysan aad mar wadahay haweeyaa hada in adigu baa iskandarnay feegan ka imbaadna tiro kamaad ma neen nur weebad ka timay warteena haweeyaan waxaan ku sheegayaa waa yara halmaay halka aan si ku sheegayaa gaad leedahay ididiilo ididiilo shirku ku jira waas taqaan horta ninka soomaaha ididiilo waa saqana haye shirku ku jira shirku ku jira xididkiisa raiska gaaray xaqqa nimcada waa xaqqa nimcada haye waxa xoreysan soo saxufi waa guud warayso dabad ayaa haysta mark warayso ayaa la waraysta waxaan ku sheegayaa asha sharaf tayada yada sharaf yaba la sheegay qamadi baa lagu bixiyaa ما قرتي ما قمنتي قحنتي لسيد يتفوض لا بانو كنا دنياو ما قرتي بسم الله كوردي هي هو يلقي غيرار يا هداد اركتو ان حق الشركه هي كلغا وريسن غودكا وريسه غودكا صحف مروعي كان او بحن كودي بحن كوري كيابي او مركا ارينكا دي شيغي سو ودرن ارينكا كو شيغي او ودرن با ودرن سوما او ودرن حلالي وحلك الله احنا لو جيرايو لو نكونيا هبا يراتي ما جرا كوردي اي نغليدو يدي ديلنا annaga sarki doona laakiin waa shirka waa shirka annagu hortaadiya nisaa markaa guudka wareeyso ila dadku waa magaraas oo isku dhex jira way nolol badan yihiin bulshadaanku sidiidada war weeyna adeer xisbiyaal galaya xisbiyaal laga baxayaa waxba la galaya waxba la kala guranaya war waxaan ku yaa nabiyullaah ninkoosa goob ma maqash waa nooc abaash waaba tartaa waxa ku yiraa maanta doonno waniga qaad ku qaado maanta waxaan maanayne arhamaa inay ka bedno dhibaadad noo dhibis yaa maanta waxaan maayaan oo maalmo lagu soo baxday iska raalo markana qaad ku qaadinaa adeer aan kala deemaga la wada joognaa leena weyn wada joognaa weyn wada joognaa qabso walaa waan la qabsaday bay imkay haatan la qabsaday bay weyn oo mar kale inaadir maanta jeeb ayar maran raaliga oo way weeyaada way ku kale wax soo garaac yaa laakiin soo la markay sameeyay baan haya soo garaac ka yaab iyo la diyaab kan inaga yareenaadir yaab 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 ha yeteenu soconay waad garanaysaa ballan bayru lahayn way ballankii waa maanta way arintaynu galay aynu lahayn wixii ka qabya aha ayaanu u socon way waxaan u soconay inaad intii noo maheriso oo noo gacan qabato way dewa u fadhina war umar waa si wanaagsan haye arin baa sayid ka dambeeyay haye oo dhacay haye inantii anisi iyo waana oo sidaa waa la dhacay bigeel baa waa la tagay haye nin baa deeyay heshiiye haye uu la tagay haye warkaas xalay buu deeyay soo gaaray haye anigu guriga ka maqnaa haye xalay buu warkaas soo gaaray haye in ka waxa yeelayna haa taa wixii looga wareeg jiray taa wixii la qambay leenahay yaa wax ku hagaagayaan taa u diyaar baa taa dhaqan aanu lahaane haa inaan shan casho muddadeed la bixiyay ma wax ayri maad adigu wax naga yaa jir waydiisi iyo aad warba u haynin reerkaaga miyada oday ka ahayn oo masuul ka ahayn oo xukumin oo yaadana ogeyn reerkaaga iyo wax masuulkiisa wax ku dhex jira waa way tahay induuf baa jira haye aribu iska badan yihiin haye maanta waxba laga xool maayaa habla kale baa joogaa habla kale baa way joogaa maadar aroos baa baa u seenaa anagu arooskaan u seenaa iyo intaan ugu ilaahay intaan ugu ilaahay xali baa la tagay miyey naqabta habla kale baa joogaa haye isla hadanba haye dee hawsha qasim maraysa wabar tariya war hada haa walidin maqlayn way in waxaan aan ka sheekeynaysan haa waa wax dhaca waa run
هلا ورا البحية واي قارب بدنا العرق يدول البحية واي لا تجي واي إن لبدي لبده خلو خلو ما قدر شو هكسن يود ده هذا الكود كم غلي كم غلي أيوة حوذي وانقط مركيسة ينتي لا تجي تجي قارب عثمان باله لا ها قارب عثمان باله هو ها وحويان ينطح ها ina soo meher ka maalti horo meher soo hayay waan ka xanibnaatay waan garta hadii aad taa qaban waydeen ha ina aad gaar ka hayso yeehay oo dagdagaaqay doga taabe wasida maanta ha yana wax kale ku talina garan mayne ha en ablaha aad hayso ha bala leesle gaare midna dunkoodi ma hayso horta ma yusuf oo mid ba tirto horta labada dhinacba way seegeen dowgeel ahaayeen oo inaan inta qolada doonaysaan ay tiraahno meheriye bay ahayd oo inta hadaan aad meherstan deed dadka kama xigtay marka mar hadii labadii qolaba taagto way seegtay waanka mushkilad baad dhacday oo dhaqan ku xinoo ahaan jiray hadii inanta qore ee lagu siiyay laga kaxaysto deew waxa dhici jirtay inanta ku xigta la siiya waa misjirka inanta anaga hoos u ogo inanta waa shay tii ku weyn abliis marka ay inanta shan jirka abayno inanti ku bedelay inaan kana sameeyay harbaliika ma shan jir waarina taas aanu ku siinay naga gudoonta qaad waarha dhaha jeesan jir waxa weeye waa adaydine aqay waa hadaha baraska dhisayna oo jirgeynayna waar wadayaal xishoo waar jimba koriyo duul ku bariba iska soo gudbay bari war bari jimba koriyo bari ka ka sayo barbarad gantiye iyo saga sam rooyna taas jirka baan ku siinay jeesan ashaan jirka baan ku siinay kuuna joogayna weey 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 hadaba horta aan idin warama warama mar hadii horta adduunkayga maqan yahay inantii adduunka bixiyeen aan lahayn lahayn oo inuu san jirana aleedihiin u qaado adduun inantii lagu bedelay bedelay horta yani waa inaan waa Soomaad garan laakiin inantii weynayd ee aan ugu adduunka ka bixiyeen mar hadii la kaxaysto taashan jirka aan adeen ninka ku aaminimayo oo laga kaxaysanayaa anigu waa inaan taashan jirka intaan qaato korsanayniyo horta waa inaan tudashan jirka saate magaalo haarko iyo carabooda ka dhigina waxa lagu iska naaxaysaa شراب كله وي الله انها كيبال كيبال انا تقول وو كورني صح انت ولي كوريا لو هين قال لو وو كورني شاب وو كوشين لي دي كوري مي ابلو كاد حقلي ما تشوي انا هذا راه كو ورمو ورتن اريغا دونكي با مقن اي حد ما غرات واي نيك هادو ادو كو سمقين و خول با غول و خيا كو تلسان تيرو ما ديديو هذا ما غرات هذا كان ما تلد كو غداي بلغوان كان هذا راه بلغوان بلغوان كان اي yentaashan jirka ah aniga oo gacanta aanu ku haynaa inaan ka haloo dhubeyo yentaashan jirka aanu kursano aanu kursano saasara aanu tiranaynaa inaan ku kureysi ha inanti aan bixiye ee san jirka ahay wata tii ugu gudoonsan waan aragtay inanta waan aragtay waanu soo aragtay Soomaaydan aragtay waanu aragtay waan gartay anaga aan kursanayna waan gartay waxaanu ku kursareynaa maxaan kaaga darin baanu taaganahay waan gartay saxaan kaaga darin yaanu taaganahay yaanu taaganahay waan gartay deenka ayranti aanu aragnay aanu saxanka ahayn weydaatay jawaabannan ku aaminayna dadan ma dabtahan loo saaro inanta yar waliba anigu waan kuugu daray kuugu daray ha anigu inanta yareeshin jirka waan arko waan ruu sabi haye biyo haye inanti waxa ku aamin ma yadi aniga kursanay inanta hadal lama leh baradii aduun ka soo maraysa halkaas iga taagad waa waxaan arkay waan wal ku wareejinay soo waxaan arkay dalka ka jira haye waa waa shiree shiree haa shiree waa ayay diil ah bari sabal waa bal fariin waa ayay kaadi ah intii aad ilaahay duu anigaas waa kayaabi ah inni kara duu sheegayni ah waxa aan ka yimba soo baxay haye duu sheegaya soo baxday waxa weeyni waxa weeyni ah gaam keenay yarba hooyada laga qaadaya haye waxa loo qaadanayaa inaan hore oo leesheeyay oo wali baa duu kiyay oo demay nana rag qof lacag loo qaad ma garatay waan gar yaanu kayaab sharahay idii dilay ka tiray adan shirka ahay waan raga ka talinayna ka taliyo wa tar waxa weeye waxa weeye hawsha waa la dhameynaya haye cid baa la ka sharay ala dhameynaya xoolahan qofte loo loo xoolo loo qaato waa walaa xoolo waxa weeye qofka ma ilmahan baa qaadanaya hadii lama arag lama arag waxa weeye cid baa la ka sharayna sax maamulka golaha deegaanka iyo dawladda hoose iyo madaxdaas degmada ayaan la qabanayna sax anaga dhameynayna waxa weydiinayna tir qaadan maysha waridinayna tir tii ku tarimaysaan waxa weeyo hawsha wala dhameynay